السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكان كسب سلامية ومقالة الأسحانود مقاعي وشهر جامعة عبدالري waxaan doonayaa dareenkayga inaan ka dhiibto arintan ugubka ah ee magaalada Laascaanood ku cusub in aysan ahayn mid dadka u dhashay dadka jooga dadka ku abtirsada dadka la yiraahdo daraawiishta ama dadka degan gobolkan aysan ahayn mid ka suurtooda kuwaas oo ay ahaayeen meel ay ku dhaqnaayeen meel ay ganacsi nolol wax walba ay ka abuurteen kana onkadeen ayna deganaayeen muddo ka badan 10 sano qaarkood 30 sano qaarkood ay ka sii badan tahayba macquul aan ogahay anigu inaan ku garaasaday dadkaas iyaguna la degayada nolol jooga gobolka Sool dadka ku dhaqan dadka daraawiishta leeraado dadka u dhashay halkan ama Laascaanood dhashay arinta noocaas aad bay ugu xun yihiin halkan waxa ugu cadeynaa in aysan haba yaraatee dadka ku dhaqan ama dadka u dhashay gobolka Sool inaysan wax lagu kula heenin in ay aad ugu xun yihiin arinta lagu sameeyay dadkeena walaalaha Laascaanood 30 sano 20 sano 15 sano sida idin hayeen idin soo dhaweyn dibadajinta iyo deegaaminta iyo waliba ganacsiga iyo waliba soo dhaweynta ay idin ku sameeyeen ay wali halkii taagay waxaan aad ugu xunahay in ay maanta haysanin hooy cunto baradoodii laga barakacay arin fool xun lagu la dhaqmay waxa la arki jiray qaran gumeysta laakiin lama arkinin qabiil gumeysta arinta gobolka Sool ka dhex taagan waa mid muddo badan soo jeetamaysay mid maanta idinka koow idin ah maahan waxa idin leenahay iska dulqaad ilaahayna waxa idinka bareynaa in meeshan gobolkan meelka wanaagsan deegaanka wanaagsan ganacsiga wanaagsan nololka wanaagsan iyo nabadka wanaagsan ba inta inaad ku heshaan meeshii ilaahay idin qoray in aad ku laabataan maanta waxba idin qaban karan laba wado oo kaliya ayaa noo bannaan hadii aanu nahay reer Laascaanood ama dadka gobolka Sool u dhashay wadada koowaad waxay tahay in aan ku cabirno dareenkeena inaan ku cabirno saan arintaas aan u aragno hadii ay qalad tahay iyo hadii sax tahay wadada kale noo bannaan waxay tahay in aan ku dagaalano arinta ayada gacan aan kaga jawaabno taasina maanta haweeraatee wax gobolka Sool dan u ah maahan sababtoo ah shacab iyo ciidan ay noqonaysa shacab iyo ciidan dagaalka dhexdhexaad garanaysa qasaaro badan buu geysanaya dhibaato ka badan tan laydin ku hayo ayaa imanaysa marka waxa sharaf leh oo quman oo wanaagsan in maxaan ku raad ilaahay idin nabadgeeyo ilaahay dib idin ku celiyo halkada wal horaba aad ka timaadeen ama guriyihiinaba aad si nabad ugu noqoto gobolka Sool anagu waxaan aaminsanahay in Soomaali Maxamed ay u simantahay cid kasta ay karto cid kasta ku ganacsan karto cid kasta ay ku noolan karto aan cidna laga xigin sidoo kale aysan ka suurtoomin dadka ku dhaqan halkaas in ay qof Soomaaliya oo walaalkooda ay waxyeelayaan in ay u doodaan u dagaalamaan difaacaan mooyaane taasna aad baan ugu xunay waan idin duceynaynaa meel kasta aad joogtaan ilaahay idin ku nabad yeelo deegaanadiina iyo halkii aad ka timaadeen si nabad ilaahay idin ku gaarsiiyo dhibaatadana waa wax dhacay kasoo dhacana waa laga gudbaa horumar baa laga sameeyaa iska ilaawo kuna qaata inay yihiin dad idin dhashay Soomaaliya qaladna uu ka dhacay waayo walaalkaaga xun waa la wataa horumar baan wada rajeynayaa waxaan rajeynayaa dhamaan ummadda Soomaaliyeed inay isku noqoto in ilaahay qalbigooda isu xaariyo in colaada ku dhex jirta ilaahay oo khayr badan baan idin rajeynaynaa anaga iyo dadka gobolka ku noolba